Allah ma sha Allah Maryam Maryama waa mahadsan tahay walaale kusoo dhawaada kusoo dhawaada markasta waaniga idin ku salaama calanka quruxda badan waariga idin ku salaama indhaha soo ugu roon yahay waad aragtiin ma sha Allah guul iyo gobnimo kusoo dhawaada kusoo dhawaada Shakir Dalmar waa Shakir waa ku salaamahay Shakir abwaanka weyn waan ku salaamahay Umar walaal waa ku salaamahay calankana waa salaanteen bay ila tahay calanka waa salaanteen calanka wadnihiisa u soo babiye xogaa wadnaha u soo daadiye markii calanka weydin soo salaamahay waad aragtina aad iyo aad weydin salaamahay ha ma sha Allah nabad iyo nolol waan ku salaamahay walaashay qaali ah وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بقرك دمانتي ولا ليال وادي السلام هي قولي يا جبنيمو قولي يا جبنيمو إلهي حرني ماذا نسيي بقى مهضلة إلهي علنك قروح ذا بدن نسيي بقى مهضلة إلهي بقى نقوم هذينا هنا مرك ولا ليال ما أنت تابق عن دين هي شلس ويا شلس ويا صدح تابق أو شلس أبان دين هي إن تابق أو جهر هي أو أه إمارات كي إن إساحيك كينين إن إمارات كي ساحيك كينين oo waxa weeye maartay amar dawlad mudeec ay soo galeen oo saaxiga keeneen guul iyo gobnimo weeye taabiga labaad oo idinahay waxa waaye maartay arintan ka dhacday baydhabo oo ciidamada waxa weeye suuqa bartankiisii magaalada waxa weeye duhur cadaydo ah oo suuqiisa looga adeeganaya xabada bilaabay oo waxa weeye maartay dadkii shicibka xabada ku bilaabay magaalada baydhabo arintaas waan falanqeynaynaa waxaan iska weydiineynaa tan ugu dambeeyso ah meesha Toro Toro magaalada Toro Toro oo waxa weeye maarta ciidamadii kumaandooska ahaa oo birlabka ahaayo idin sheegahayay libaaxyadan idin sheegahayay oo birlabka ahaa ciidamadii xooga dalka oo danan inay intay galeen laba nin oo shilis ah oo aan raadinaynay oo har iyo hooyad ragii noo diiday ahaa nimankaas waa maqasheen in ilkaha lagu soo qaatay maxamed kallar uu ka mid yahay arrintaasna waa dul istaagayna marka soo dhawaada was again guud ahaan waa idin salaamahayaa waa sarkaalkii midnimo qaran dabcan madaxdayda waan salaamaynaa midnimo qaran tiim aad iyo aad baan u salaamahayaa walaalayaal aan guul iyo gobnimo weey taabiga ugu horeeya haddaan ugu horeeyo imaaraadka waa waxa weeye maaragtay saaxigay keeneen raggii imaaraadka ahaa salkay dhulka ku dhifteen walaalayaal imaaraadkii shalay waxa weeye maaragtay inuu maaragtay wasiirkii arrimaha dibadda cawd inuu la kulmay oo waxa weeye maaragtay safiirkii imaaraadka u joogay Soomaaliya inuu shalay asagii warqad dheer oo waxa weeye maaragtay imaaraadka ka soo baxday waa asagii shalay u la yimid oo yiri maaragtay oo waxa weeye maaragtay sidii ay amarkayaga iyo wax alla waxa maaragtay amarkayaga dawladda ka soo baxda inay u hoggaansamaan waxa weeye walaalayaal imaaraadkii salku dhulka ku dhiftay ilaahay garabkoodu ka baxay sacuudigii iyo waxa weeye maaragtay iyo waxa weeye maaragtay masar iyo imaaraadkiiba qoorta iskula jira masar waxa weeye waa ayada Itoobiya qoorta iskula jiraan dhinacan waad maqasheen inay qadar inay ciidamo aad u fara badan ay qoranayso oo dal iyo dibadba waxa weeye ciidamo ka keensanayso sacuudiga waad ogtihiin inuu maaragtay uu Yemen ku fashilmaday oo sacuudigii uu Yemen waxa weeye maaragtay nimankii xuutiyeynta ahayd xoog soo yeesheen oo sacuudigii waxba qaadi la'yahay halkaas horta ilaahay nimankaas waxa wuxuu ilaahay uga furay ilaahay wuxuu uga furay maaragtay dalool buu halka ilaahay uga furay annakii waxa weeye maaragtay ilaahay wuu naga sii jeediyey ayakiiba waxa weeye imaaraadkii iyo sacuudigii iyo carabtiiba madaxa iskula jirta maxaa la yiri godaha qodin hana dheerayn walaalayaal godkay u qodeen muslimiinta dhulka godkay u qodeen ayaka maanta ku dhacay ayaka maanta ku jira imaaraadka iyo sacuudiga aan ka hadlaynaa walaalayaal noo sheergareeya sheerka noo taabta sacuudiga iyo imaaraadkii iyo waxa weeye maaragtay intii muslimka godka u qodi jirtay oo puppy dog ahayd oo loo adeegsan jiray walaalayaal godkay qodeen ayaka maanta ku jira turki waad aragteen guuluhu gaaray bashmarga iyo waxa weeye maaragtay kurdiyiintii waxa weeye inuu turkigii buufiyey
إنه تركي يقول وين جاري إن وحوي ماركتي ماله وح وح الله وحي إماراتك أي قد قد هيان أي ربين إن إماركتي دتك مسلمين تا يو دم الله مسلمين تا وحوي لوسو أديك سنة هي ولا لي اللي هي يكو كوك الدي نمنك إماراتك هاشلي واسجى وزير كي أرمه الدبدة عود واسجى لكل مي وحوي ماركتي ويري شرعياشي عن دولة صاد ديارسي والربين إن يفعلوا جريان بوجي ويقول this is the constitution كي يجوي شرع يجوي وحنا إذا نكرب الناس أرمها هم واحد أنت إثبات كي بالقصة صحيحي قولي يا جوبرني مرت إمارات كي وحوي سنتين مروتين هنا سنتين مروتين هنا أي كي بقى وحوي مارت إلى هاي سكوتشي دي الله سكوتشي دي أن لأن هاي على وجهي الله مارك تي أن سكوتشي دي تاس قولي يا جوبرني ما وحوي ولا علي المركب وحوي شيلن كهار شرفت كان كوي العقد اللي قش بنا هاي oo corner riska aha kuwi corner-yada la gashanayay waxa weeye filinkoodii ay ba cunay maanta afkay naab ku leeyihiin way dhuuban doonaan haduu ilaahay idmaan kana waa naxnaaxayna waa naxnaaxayna walaalkay boodari muxuu yiri maaragtay aan raga naaxay oo laga naaxin anaka hada naaxayna xoolahayaga naaxahaya shacabkayaga naaxahaya anako dhan baa naaxayna shimbirahayaga naaxahaya wax kale inta iska deys marka nimankii walaalayaal waxa weeye maaragtay shilinka hoos sharafta keen قد كودي بابي وقصو قلين داد با قد كودي وقصو قلي وحوي ننكي عبدي ان شرماكاها او اماراتك تشوغي وحا نقصو قاريس انو بحسد يهي بحسد انو يهي او ربا انو كاقوحو انو وحوي دبي كاقوحو او ساس لو ماركتي ان لو واردينا هيو اي ربو رضا حتى ان اماراتك لقد لقى انو سنكبحي كرين ماركا نمانكي هالكاسي قدن بيان نمن كان especially نمن كان وحوي ماركتي إن إمارات كهيس نمن كان دبي هايستان نن حمّاها هدّام feeling كيس لو فلان أو feeling كيس أو failure نقضه كو شيلين كجش ضيبو ماذا حكت شرها يا ولا ليه نن حمّاها فيديو بان ربع هدي لهيد مو next live TV كلام كان صوّق له فيديو جانا دين عايد كجش ده أنا جانا دين على live كصوّق لين عن فيديو جايدين صوّق بتان ربع een oo ninka maaragtay in afghanistan ka ayo $5000 intu iska daba mariyay waad aragtay suu u tooj gareynaya waa ninka wax weey maaragtay dubay boqorka ilaahay ba boqorahay boqorada sheegta waa marka ninkaas uu ina shebalki een wax weey maaragtay kiinaahay ina sharmaake magaciis muxuu aha een oo wax weey maaragtay u galay inuu ka bixi la yahay oo airportkii ka bixi la yahay een ba ba warka nagu soo gaarahay warku nagu soo gaarahay marka ninkaas nin afka u galay oo waxa weeye walaalayaal oo aan meel xun ku dambayn waa la waayay aad iyo aad buu naxsan yahay ba liidhe een taas waa guuliyo gobanimo weeye guuliyo gobanimo cadawgayga halkaas buu marahaya halkaas buu walaalayaal cadawgayga ka baxay ragii ahaa maartay danay een danleyda oo shilinka lagu soo ridanahay oo imaaraadku noo soo isticmaalahay game code uu xirmay uu dhamaaday kaas gaban gabo waaye imaaraadkii waaye ka yimid shalay waaye ka yiri wax alla wax imaaragtay ad maaragtay aan baan sharciyeena iyo dawladdiinaan u hoggaansamayna aan shuruucdiinaan ilaalinayna waxaad naga rabtiin baan idin qabanayna guuliyo gobnimo arinta farxad leh waa in la wadaagaya waa idin sheegay kaas hadduu helo garab hadduu helo cid ka guuleysanaysa walaalayaal male ilaahay baa waxa weeye maaragtay aan ilaahay baa waxa weeye aan garab saaranayna guul iyo gobnimo cadawgayagana afkan dhulka u gelinayna walaalayaal horta imaaraadkii halkaas uu ka baxay imaaraadkii arintiisi waa halka aan taabiga kale oo shilista ahoon idinahay waxa weeye arintan toro toro meeshaas waxa weeye waad garanaysiin xerada weyn oo xerada ugu weyn oo ay leeyihiin nimankan waxa weeye maarta gafuur duubka ugus xerada weyn ay leeyihiin inay ciidamadii danam inay galeen oo raggii birta cuni jiray maska ma cuntaa haa bukaan socod ma cuntaa haa shilinka hoos sharafta keen ma cuntiin haa raggii wax alla waxa weeye walaalayaal raggii libaaxyada ahaa oo wax alla waxa calankaas neceb calanka quruxda badan calanka bluug oo quruxda badan oo ilaahay sharaftaas siiyey waxa weeye maaragtay intii nabcayd oo dhan
وحوي رجي عنو شري أو عيدا مدي إن وحوي أيدين شيء هي هبين هر رجي رجي وضد دير صومر أي وضد دير أو هيد ولا ليال مارك تي إن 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 كم فلاش نمك أن لو يقان أو توبرك أو قدام بيسها يستو وحوي إنه عادي هين رجل وصو توبري مارك تي تمها كحير توتها وجلي لينك جلي جبن جبيو تدربان كنا أولها جاردي جلهس كي جفت اللعبة كالا يا دوجو كنتم بوشة وجو يا كنتم بولا كجاف وري كلايل كهجارو جاندو كجو جبدوه لجو شيري guri ababka hooyada hooyay hooy ka gaarsi gurmad ka galay godkaas koora jaangees laabaho bariis kulul babo beebaha ka bood beer ka dhigo durba keeb ka baro kaas kala agta garo tabitaar ka baro kor iyo hoos xisaabta garo kala dab kala baxo difaaca gala gala difaaca geesi baa diirada uu ciirshay guutadii ku casheeyay kuwii cararay ku cirbiyay taang culays badane waan tirtirin wuxuustiye waaye arago رجي ودادا لسو مرسيي او ودادا كييميد او وحا واي ما اركتي هلكا كييميد او برلبكا برلبكا وحان ايدين شيغا هيا اناي غالين تور تورو اناي غالين او وحا واي ما اركتي اي هلكاس اي كفوليين ارين ان عادي اهين مشين ان عادي اهين اي هلكا كفوليين او نينكا اي رادين هيين لبدا نين او اي رادين هيين او تارجت كيغا تارجت كو اها إن هالكاس ماركتي إلكاها كسو قاتين قول يا قبنم كاكا عفرديقا عالان كاس ما ميانا إدين شاقنينو جيسيال ليهي جيسيال إنو ليهي سو مين نوغين ولا ليال قبو واي كفتا وينا كابتا وليقين انتا نوشيهين وحوي ماركتي النفتو انتا يدون كتشرتو وقادة وحوي ماركتي ماانتا أنكو انتا كتبير كتبير ووسترين يو وحوي ماركتي ان British iyo waxa weeye maartay ayna la ay aan ina ilkaha ku soo qaadanay xurnimada ka soo qaadanay maanta anako Soomaali ah oo Ilaahay midabka madawga Ilaahay qofku ka dhigay dadka ugu qurxoon ah oo dadka ugu sharafta badan ah oo dadka ugu ismaarsan ah inaan gunnimo ku noolaanay inaan gunnimo ku noolaanay haba ka yaabin haba ka yaabinina we learn a lesson kaygi waan baranay waan dib dambe waxaan u dhacay guuliyo gobnimo weeye ee marka ina meesha mission laga fuliyay ciidamadii danam oo nimankii birta cunahayay oo ciidamadii Soomaaliyeed xirada ugu weyn oo waxa weeye ugu sinay galeen oo toratoro ku taala inay ninka la yiraahdo Maxamed Kalar ninka la yiraahdo oo tashiilinta iyo maskaxda laga bedelahay dhalinyarada u qaabilsana wiilasha dhalinyarada maskaxda u qaabilsana inuu dhalinyarada maskaxda ka bedelo inuu ka dhaadhiciyo aabihiis iyo hooyadiis inay maaragtay ay oo jannada ugu horeysa uu ku galahayo ninkii noocaas ahaayo Maxamed Kalar ninka la yiraahdo horta ninkaas uu ku daayay waa have a nice day guuliyo gobnimo weeye ninkaas wuxuu ahaa ninka aan raadinaynay buu ahaa ninka aan raadinaynay buu ahaa nin wuxuu ahaa codkar ah oo tashiilinta iyo waxa weeye maarta inaba caadi ahayn maskaxda nin dadka ka bedela buu ahaa dadka ka bedela maskaxdu ahaa oo specialist buu ahaa ninka nin caadi ma ahayn ilaa waxa weeye waartay reer ayrka ugu weyn asagaan saa u raadinayna walaalayaal ninkaas mishinkayga ugu horeeyu ahaa ma yarkaysiin masawaan madoobaad marka ninkaas horta ilkaha in lagu soo qaatay oo uu ku daayay oo turaabta isku rogay muxuu yiri Cabdi Mata maantu turaabta isku rogay waa tabtaan rabee inuu turaabta isku rogay baan idiin sheegay wuu ku daayay kaas ninka kale oo ku xiga waxa weeye Maxamed Cumar ninka la yiraahdo waa ninka assassinationka u qaabilsanaa weeye wax alla waxaad maqasheen oo masaajid lagu dilay dad Soomaal la dilay dad waxa weeye maaragtay dhaan hal doorkayga ragga ninkii uu gaarsan jiray oo cadawga ugu weyn ahaa oo cadaw wax weeye maarta intaas oo Soomaali ah oo sharaf badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ay gacmihiisa ku maqan yihiin ninkay gacmihiisa ku maqan yihiin oo la yiraahdo Maxamed Cumar asagana uu ku daayay turaabtu isku rogay waa tabtaan rabee turaabtu isku rogay walaalayaal xirada toratoro oo la galay oo ciidamadeedu galeen halkaas wax weeye ilkaha la iskula tagay
أوغوس يوح على وحي لبلا نين وارديين سيدي ستاف كودا هاف نايس داي بين نقطي وحلا سوق تي وح ماشي وحوي ان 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 وقر رمصدي بين نقطين وماشا يدين شيغا هي ولا هاي هادا وحوي مارتي قال نوغس وبيري او هادا نسوق غاري وحن فلانقين انه نقولها نسلو ذاكي نواصد حدا تابيك او امارتي امارات كيو صاحيغا كياني او انصور دافي يو تورتورو مشينك لغا فريي مشينك تورتورو لغا فريي ونين بعادي اهين اون هادا كل حجره يا حبضة رجع حبضة كده بالعبي بايد أبو جدي هذا سوقي أيده اللي جاء اللي معركتي أن سوقي اللي جاء ذي جنا هي دهور عطاي برتن كده حبضة كده بالعبي ولا ليال ونمن مسؤولين عيدا كسوتين كواس بان تابجا ويه هري بايد أبو ويه هري مركب كم بان كتيرة وقول يجوب النماء قول يجوب النماء بان كتيرة نمن كي وحواي ولا ليال هري يهود نودي ذي أو وحوي معركتي أن تارجت كنوع هارت لبضع نين إن عن هالني كسر دوادة كسر دوادة شير كنوع تافتة قولي جبنيمو قولي جبنيمو مركز تبع هدا علن كوا أنا جساء السلام علن كوا أركي السين ودين سلام هي مركا قولي جبنيمو ولا على يال لبضع نين هارت وين كدايين ترابته يسكره جان لبضع نين وعو ومحمد كلر نين كل يراهدو تشكيلين تا وقابل سنة أوغسوية وويلاشة دالنياردة آئي أرددة يو ماركتي أن انتو ميلكو حراي يو مسكح دو دنك بدلي تشري أن كدا دي عين تشري واح إسلام أو أيكا هين إني سنشرين كدا دي عين تشري واح فولسك أو ماان إني سن ودن لهين ودن كودة إنو ماركتي ودن أي سن أي ودن كان ويهي ودن قفكستا أوفران أن إني ماركتي عالن كابلوك وحوي ماركتي إنو سنشرين و نينكي أريمهاس ولا ليال كوجور تشري دتك أو لأن يرضى مسكح لك بدل تشري نينكاس وحوي مارت محمد كلر نينك اللي يراهدو ترابتو يسكره جاي ووكو داي تشيك ماركي ولا ساري كاس هذا نيس داي واي and نينكا كلو أسمعنا ديك الشيء جاي محمد عمر محمد عمر نينك اللي يراهدو أو وحوي ماركتي and assassination ك أن إن بقى أن عادي أهين أو وحوي مارت أميركا وحنا أميركا يراهدان أن أو أساسينيشن كأقابل سنة أو مشين يده أو أقابل سنة سوماليا أو أقابل سنة مشين يده أو وحوي ماركتي سأسود دينشري أبورك أبورك سأسود دينشري دل يد ماركتي أن الدون كورن سأقصاية نكاس نوو كداي ستاف كودي وي كدايين وأن وحوي وحل الجبي وح كلا في النضيب النقدين قولها سنو حسوبية عيدا ماذا حوق الدلك أو سوماليا بس سوبيي قوشا سوال علي العيدا ماذا حوق الدلك باقاري إلهي قرب كوضا هنقضو إلهي هبركيو عيدا ماذا يدا آن تاقيرنو قول يقوب النمو وحوايا ولا علي سوماليا سومالي بالي سوماليا سومالي بالي عالن كابلوغا عيدنا للي مجرتو no one us is us وحا اسكاله عنك هلا ولا علي كاس قف كان شعلين كاس خوف كان شعلين فضلا وحن كعد سنة هيا إنه إسكا جبحه وأنفرين وجسوا قبته فضلا بعد كعد سنة هيا أنك حافظ معه وحواي ماركتي أن حافظنا مدة يقضوا على مريء أنتي لسوه ريجي من نقانه سومالي سومالي بعلى بنتاجن هاي وأنك مر كستوا كوعي العلي نهذا من ما قرن هاي وأن إحنا سونت قبيلة دايو كسرا نجسيري ميسد صاحب سوقنا وما هينه وميس الحكمة هاي قول يا جوبنيمة قول يا جوبنيمة محاني راهنا من مقرن هدانا هاي سنتا قبيالة دايو كسورا نقو سيري ميسي صاحب سوقنا وما هينو أني كمان تنين كربينه ويقول عند الرئة قراء الرئة مارك تي الرئة صحي الرئة تين صاحب يا الرئة تين وحبي مصابرين الرئة قراء وحبي مصابرين هو يدي يا باهي با وحوي وحصابري هو يدي يا باهي با أنت هيسول لي كيسية أنا قر يا جفور لو هلك أكوتش ربا أنت هلك أيق صو جلام بيليه صار الرئة تين سلمني هني الرئة تين حافظ دودي ما كهدش
مركي أن مسكين كأهرتين تيني ما أقول مركي أن تبرت يا رهتين تين كبي مجدين كبي مجدين أدي هالكاس أن كه لما أنت قف يره هذا أنا كما أنت رهتين تين كان كذا الشيء ره قرعة كذا الشيء بقى وحساب براي قف كي يره هذا أو يسوق كوريه أو يسوق براي هدي أن كه لو حوي مارتي تاس رهتين تين وحن أوران لها وحبي تدو قبتين لكن سمتشرتو هذا قري جفور له oo halka jooga oo halka socda bay reetiin tiin ku sheeganahayaan reasonka kaliya ay ku sheeganahayaan waa dhagar ina waxa weeye reeq quraac dhagar ku noqoto diir reeqan sax waa gacantaadii midig iyo gacantaadii midig bidix bay isku dirahayaan walaalayaal isku garaacayaan marka guusha iyo gobnimada iyo quruuxda calankaas bay ku jirtaa kaas ay ku jirtaa walaalayaal cadaaladda iyo sharafta iyo gobnimada ay ku jirtaa iyo maaragtay aan iyo raganimada ay ku jirtaa كاس وي كي كشرت حافظ كمشرت حافظ نمط ديقضه واحنا الديقون كاس هاين ملك كاس قف كوسن ديقين برلق مارلق بانلين هاي لق مار بانلين هاي مارها هاكو ديقضان لين هاي كاس مركا قولي يا قبل نما ولا ليال نمان كاس وايدي ان تابي قاهل كاس و ان محمد كالري محمد عمر لابد ان نورت وين ارنافين دينا عاسي ادين ايكا ترابتا يسكور روغين واتبتان ربني وي een meeshaasna dhalinyaro wiilal badan iyo dhalinyaro badan baa laga soo kixeyay een saddex week ka hor waad ogeydeen in maaragtay een almost 50 caruur ah oo children oo kids oo ilmo yar yar ah in maaragtay ay ciidamadu soo furteen oo la keenay oo hadda qaarkood la daweynayo dhaawacyo qabaan marka walaalayaal cadawgaan dhameynahay ilmaheena iyo wax weey maarta caruurteena u baxahay oo calanka quruuxda badan future-kooda iyo madaxdooda ahaa oo madaxdayada iyo ciidamadeeda iyo sarkaaladii noo soo korahay oo yar yarka ahaa u baxahaa dadka naga xabaalahay oo godka maanta wax weey gelinahay 9 jir iyo 10 jir qori u dhiibahay dadkaas wax weey maarta inaan la dagaalano oo meelshaan aragnaba wax weey falaaymka iyo dabka ku qabano baa rabnaa baayantii dhoweedna waad ogeydeen in la ila konton ilmo oo yar yar ah in la maaragtay aan xiriyahooda laga soo furtay oo waxa weeye maarta qaar dhaawac yihiin oo la daweynahay marka nimankaas waxay idin sheegayaa walaalayaal inuu waqtigoodii dhamaaday meel kasta in lagu galahayo xeradii ugu weynayd oo tooratooro in la galay oo waxa weeye maarta raggoodii shilista ahaa ilkaha lagu soo qaadanahay waayay ilkaha lagu soo qaadanahay wax la laayay iyo wax kale laga dhigay meeshii lagu kala ceyriyay ay kala yaaceen oo waxa weeye maarta kabtay maaragtay ka dhacday marka guuliyo gobnimo soo dhawaada xoogaa waan yara shaahaynahay shaaha waa aniga walaalayaal taabiga kaloo nooxiga waxa weeye arintan ka dhacday waxa weeye baydhabo arintan ka dhacday oo waxa weeye maaragtay al rabo in wax la iska weydiiyo runta la isku sheegaya meel kasta waxa weeye maaragtay xabad intii la iskaga riday inaan la isla xisaabtamin way dhamaatay waa la isla xisaabtamahaya runta la isku sheegaya waxa weeye maaragtay waa la isla xisaabtamahaya waana qof kasta oo shacab ana oo wax gaaraana walaalayaal waxa weeye maaragtay dhiiggiisa inuusan bilaash noqonayn la socda walaalkay aabuhu waan ku salaamahayaa geesiga midnimo qaran marka arintan baydhabo ka bilaabatay oo xabadan baydhabo ka bilaabatay shalay oo doorashada ka kacday arintii doorashada waxa weeye laba nin oo kursi u tartamahaya baa suuqa bartankiisa walaalayaal ay xabadii waxaa ka bilaabay wasiirka caafimaadka waxay yidhaahdaan annagu wasiir kale oo caafimaad garan mayne kawnigaas ninka ka ah maaragtay wasiirka caafimaadka ay u bixiyeen staafkiisii oo tekhniko hubaysan staafkiisii suuqa bartankiisa inay xabad ka bilaabeen oo imaamooyinkii iyo dadkii iyo masaakiintii waxa weeye maaragtay yaanyo iyo basal ku gadanahayaan suuqii bartankiisii xabad ka bilaabeen war adduunka xaggee lagu arkay war ninka war waxaan masiibada ah oo meesha fadhiya oo waxa weeye maaragtay stikiin maa la yidhaa magaciis oo ummaddii ilaahay afka ku dhegay war imtixaankaanu muxuu yahay suuqa bartankiisiiba intay xabad ka bilaabeen kuwii kalena waxa weeye ay xabad ka bilaabeen baa ummaddii ilaahay waxa weeye maaragtay mid jaban iyo mid jiisa sidaasaa waxa weeye magaaladii oo dhan aa wada qaxday
runtaan idiin sheegaynaa maamul goboleedyada waxa isku sheega haya haddii shaqo dadka shacabka la ilaalin waayo saaxiib bayaal kuraastiina ma fadhinaysiin ma joogaysiin dadka shacabka ah waxa waaye magaalada maalin kasta waxa weeye maaragtay labadii gafuurka isgelisaba waxa weeye maaragtay qorigu iyo xabaddu ka soo horeyso waxaas wax la qaadan kara ma aha wax la yeeli kara ma aha waa la inla xisaabtamahayaa waa la inla wacahayaa accountable baadna noqonaysiin runtaa idiin sheegaynaa waan ka xunnahay waan ka tacsiyeynaynaa intii shacabka ahayd oo wax ku gaareen oo magaaladaas waxa weeye bay dhabo ku dhimatay oo shalay nimankaas waxa weeye maaragtay ay isku xabadeeyeen oo suuqa bartankiisa xabadda ka bilaabeen dadka shacabka ah oo ku dhintay ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo eheladoodii dhammaanna ummadda soomaaliyeed ilaahay ha ka siiyo maxay galabsadeen walaalayaal maxay galabsadeen dadkaas hooyo waxaa laga yaabaa ilmo agoona haysato oo yaanyo meeshaa ku gadanaysa niman tuuga ah oo thaakis ah oo waxa weeye maaragtay qaad iyo qamre markay ku soo bar go'aan indhuhu intaa wada la eg yihiin oo waxa weeye qoriga ku soo horay xabaddu ka soo wada horayso oo wax la xisaabtamahaya la arag oo halkaa reer qaansax iyo reer tiintiin ku marahaya isagoo ilkaha dhiig ku wata oo intaasoo madax oo qoyan soo qalajiyey waxaas wax la qaadan kara ma aha runtaan isku sheegaynaa waan iskula xisaabtamaynaa dadka shacabka ah meel kasta oo ay joogaan dhiiggooda walaalayaal bilaash ma aha soo gala soo gala dhowr goor baa idin soo qabanahayaa soo qabahay isoo qoro qofkii arrimahan rabaa inuu igala qayb galo wixii horoo gudbay waa dib uguma noqon kara haddeeraan bilaabahayaa marka walaalayaal wasageen aad iyo aad baan idiin salaamahayaa guulaha saasay u waaweyn yihiin way qurux badan yihiin waa guul iyo gobonimo weeye waa idiin sheegay walaalka xasiim waan ku salaamahayaa saasay walaalayaal guuluhu u qurux badan yihiin maasha allah maasha allah waaye ciidamadii isku dhafkoodii iyo waxa weeye maarata waa gabangabo waa anigii idiin sheegahayay 17,000 oo waxa weeye marinis ah oo soomaaliyan marinis aynay soo baxday madaxweynaha waa isagii u tegey sahre qaran waan ku salaamahayaa walaashay sahre qaran aad iyo aad baan kuu salaamahayaa xaawataakada soomaaliyeed walaashay halgamada ah aad u halganta maantay waa baydhabo waxa ka dhacay waad maqashay ninkii aad ku dheganaan jirtay sahre qaran ay gafuurka maroojin jirtay ninkii shariif istikiin ahaa waxa weeye maaragtay magaaladii bartankeedii waa iyadii xabadda laga bilaabay oo shalay xabadda ka bilaabeen oo waxa weeye maaragtay ay dadkii marasta ahayd oo maskiinta ahaa walaalayaal ay halkaa ku qaa wax ku gaareen waa ka tacsiyeynaynaa arrintaas marka wuu gudbay soo qaba dhaha ama gacan iisoo tuura marka walaalayaal arrinta guul iyo gobonimo weeye sug maxamed aan soo qabanaya asalaamu calaykum calaykum asalaam walaalkay see tahay walaal aad baan kuu salaamahayaa see tahay maasha allah ina wadani aad baan kuu salaamayaa walaalkay marka ugu horeysa mafahanta waan kaa qaaday walaalkay codkiisa maqlaysin codkaaga xoogaa yaro hoosu ugu hooseeyaay ay maqlaysaa walaalkay haha aniga waan ku maqlahayaa ha horey ugu soco waad mahadsan tahay walaalkay sida soomaalinimada barnaamijka u dadaahinayso waa kaaga mahad celinaynaa dhammaan inta nabad iyo nolol jecel insha allah allah ku barakeeyoka waran calanka iyo sidaan maaragtay meeshaan u xardhay ma ku raaxaysanaysiin qurux ma tah maciidaa shaka ku jirtaaba taas sababtoo ah waa calankeena maanta soomaahan qoloba calankeed waa waxaan u qaadin soomaa guul iyo gobonimo guul iyo gobonimo haye maxaan ugu darsanaysaa adoo raalli ah walaalkay walaalkay sida barnaamijka u wadid waa ku mahadsan tahay waxaan ku rajaynaa oro socod igsa asaaga insha allah barnaamijka sida quraxdala u wadidna waa kaaga mahadcelinaynaa aad iyo aad aad iyo aad waa ku mahadsan tahay walaale waa ku salaamahaya shukran shukran walaalkay qaali wadani waa ku salaamay haye haye heestan aan aad ugu hela I love this song mawekana
way iga hormartay waxa iga hormaray qoraalkay soo qabay yiri wuu iga hormaray, aad buu iga baxsaday qoraalku, badan yahay. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. واخو سلام قدومي قدومي وانكا قاعدي ادي اياد بخو سلامة هيا سيطة. الحمد لله الحمد لله وعف ماتقى بس برامش ودا ديس واللوب بقى نيه واللوب بقى واللوب بقى فيفا باكو لنا. ما شاء الله ما شاء الله. قولي يا قبنيمة قولي يا قبنيمة ولالك اياد بنك ايام هدي علينا هيا. صومالي هنولات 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 صومالي صومالي بالي صومالي صومالي بالي عدنا ومدو بيشتاقينا عدونا هدعو ولالكي ومغليسي ولالها وحاتها يعني كفانا او دمير كودا مركان اذا اروك لمركان اركو عطكا اغا مغلى صاحب عقبان ياشا عقبان ياشا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله يا ابو عوضا وكفر احنا وحالا شيء عوضا كفر احنا عدونا هجب صومالي. قولي يا قبنيمة قولي يا قبنيمة وحوي اماراتك ساحق وكياني اماراتك ساحق وكياني تورو والا قلي waa aragtay labadii nin oo shilista ahayd oo raadin jirnay in ilkaha lagu soo qaatay oo turaabta loo rogay waxa weeye maartay guul iyo gobnimo weey. Allah ha jabsha cada weyn Allah ha jabsha cada weyn Allah ha jabsha maalinkaa. Amin amin wa ku salaamahay walaal aad ba ku salaamahay maalinka ay la joogo maalinka sheekana way la joogo shini sheekana way la jiraa sheekha u dhiib sheekha u dhiib asalaane. Assalaamu alaykum. وعليكم السلام ورحمة الله شيخ وانك سلامة يا وركا كين. ما شاء الله الحمد لله الحمد لله وكوف سلام شيخي وانك فرح صنع وانك قادنا وانك قادنا محنا لا يضعي محنا اللي يرده وشي يجيسا محنا لو ذا يجيسا قول يبقى بالنموي يا صومالي يا صومالي بعليه ساس واي ما شاء الله صومالي صومالي الله وانا كوما هتسنتهين انك انا كرة الله اذي كرده عدق وان الله قفتو الله جبشو. آمين. إذا ماذا إن شاء الله يكنا كرة الله كده على وجودنا الله قبته يكنا إنه دلالة ودك ودك على ما عليك ودك على ما أنا يلاك رجينا يكنا الله كأخبره. آمين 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 شيخ وندعو أي شيء خير بدن الله كسيه وانك سلامة هي. وأنا ما تدوي أغر تام الله يسي. هيا هيا هيا. شيخ وندعو أي دعاء الله إنه أقبله قولي قبني مويه. حمسة دين عاجان هذا حمسة دين عاجو سوتشرة and شاكر ولالكي شاكر صقل أبوانكي شاكر باكوتشرة and من ما قرنتي ما ودم باكوتشرة شاكر صقل ولا لا and وحوي أبوانكي أسنان قبل يبضن وسكر يجي باكوتشرة أو ودني وانين ودني أوي نكاس وحوي ما تشاكر أو يسقر عن نان ما عاجي مركي هروي جهر مري. قول يا قبنيمة قول يا قبنيمة قول يا قبنيمة ولا ليال محمد ولا لو دعي كنوا ما قبنا يسمرك قط كان كلان كان يستسينا يا رالي هو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والله وأدب كل سلامة يا سيطة. الحمد لله برادة وكأخ هذا وأنا وداد. هيا. هنا يسيد برنامج. هيا. كم فانت؟
anigan waxa ahaa nin Soomaali oo Soomaali oo ku nool waddanka Mareykanka ma fahantay waakaas aad ibraado waana rajaynaynaa waddankeena inuu sidoo kale soo laabto guuliyo gobonimo ku soo laabanaya Soomaaliya Soomaali baa leh nin dhalinyaraha baa tahay nin dhalinyaraha baa tahay marka nin dhalinyaraha ibraado ma fahantay koofidan oo bixinaa tii marka aniga waxaan dhahay ragaan dhalinyarada oo rajo faciiga mise ragaan ay waaweyn waxaan dhahay qabiilka aan dhaafno state ka aan dhaafno calankan buluuga aan hoos istaagno ma fahantay wax walba calanka buluuga ka muhiimsan state ma jiro calankan buluuga duu jiro wax jiro mala anagana ma jirno meel walba aad joogna saaxib calankaas buluugaana lagu xushmeynaya qofku u xushmeynaya ma jiro wax kale saaxib aad iyo aad waa astaantayada qaar marka dowladeena hoos istaagno madaxweyneena soo istaagno ha xumaadaan ha fiicnaadaan madaxweyneena aan taageerna waa ishan sano keliya hadduu xun yahay waa bedeleynaa hadduu fiican yahay waa ugu dareynaa ma fahantay madaxweyneena aan hoos istaagno soomaaliya aan taageerna madaxweyneena aan kala dambeyno yaan isku xushmeyno qabiil aan isku xushmeyno yaa tahay soomaali ah guul iyo gobonimo barnaamijyada walaale nin dhalinyaraayo maskaxdiisu shaqaynaysay baa tahay saasaan rabnaa ma ani haa braad anig waa fiiriyey waddankay weligeen waa ku dhashay nin muqdisho ku dhashaa ahay sanadii baraa joogay waa liga waday weligeen waddankayga ilaa hadda kumaana laaban in 23 sano jira baan ahay ma fahantay waana rajaynaa hadda inaan ku laabto insha allah haddee saan kusii socoto insha allah waa ku laabanaya inaa waddankayga wax u qabtan waa rajaynaya aan iska dayna khabiila ficil naga reebay ficil keena aniga hadda naga dambeysay aniga aan tababarnay hadda xuduudeena iyo dadkeena ku xadgudbayaan eenta ma aha marka qabiilka iska dayno aan istaageerno soomaaliyaana isku taageerno ficil aan ka daba tagno etoobiya aan ka daba tagno cadowgeena hadda hoostan ugu jira horta cadowgeena xuduudeena runta marka soomaali soomaali baa le soomaalina isku filan tahay qof wax ugu baahan tahay ma jirta maanta waa runta marka aniga le aan istaageerno dowladka xataa yaana taageerin anaga dhexdeena horta aan istaageerno ma fahante mar haddaa wax dhisanayso waa inaa horta adi isdhistaa adi adoon isdhisin deeska kuma dhisi karo waa inaa horta dhexdeena isdhisnaa waa inaa dhexdeena isdhisnaa kabacdi marka guuli gobonimaa ku rajaynaa braada aad baan ku salaamaa braada guuliyo gobonimo walaalayaal arrintaan idiin sheegahaya markasta idiin sheega taas waaye hadda walaalkay arrintu ka dhawaajiyey exactly taan ka hadla waaye oo ah maskaxda fiyow waa ina sidaa laga helo waay inuu qofkan aaminsan yahay waxa waaye maaratay jiritaankiisa iyo sharaftiisa inay ku dhisan tahay inay dowladnimada iyo sharafta ku dhisan tahay assalaamu calaykum wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaalkay waan ku salaamahayaa aad baan kuu salaamahaya seeta aad iyo aadaa kaga qaaday saaxay walaalkayga qaali haye soo dhowow maxaa nala wadaagaysaa waxaana alxamdulilah barnaamijka bal aligi daba geeyey bal barnaamijka waxa weeye guulaha la gaaray imaaraadkii saaxigu keenay waa iyadii tooratoorow la galay waxa weeye maaragtay iyo wax alla wixii midnimada ah dhallinyarada maxaad u sheegaysaa maxaad dowladda u sheegaysaa maxaad maaragtay soomaaliya soomaali baa leh calankaygana waa ku faanaa ma fahanta haya marka ani waxaa dhihi lahaa dadkan qabiilka wadaan ha joojiyaan marka ani oo dadkii oo dhan qabiil ahley ma fahantay sax walaalkay wuu ka go-ay aad baan uga xumahay walaalkay wuu ka go-ay marka ahob inuu kusoo noqdo warbar maqla ad
السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ايوه انا ولا لساتا اد ياد بان كوفي عنا ساتا اد بان او فرحة مركز طاقن كوارك اللايف قولها ايا هرمارك ايا اذا ما دلحوه قدالك الصوماليا ايقاران ساد نقد بقي صورت اد بان اومها ساتا هذا مدنولا هذا مدنقرة دوان سلامها يا ساتا بريها وحانو مالين اريمها دلحوه كاير مشغولي marka calanka aad baan ugu farxaa Soomaali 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 bale aad iyo aad Soomaali guul ka noolaa ka waran saa u sharaxayso oo saa u sharaxayso ka war ma sha Allah nurka indhaha ku nuursanayna indhaha ogow haa degraado dhalinyarada bukaan socodku ma eeyi karo inta calankaan naceeb inta jiritaankayaga naceeb markay arkaan ba horeba uga baxaya hadda inta ku jirta waxa weeye bukaan socod waa jabeen waan israaci doonaa haye إن شاء الله بكون صعد واجبين وأنا سرع دونان ما أنت عمر عبد الرشيد يا دي وعادة دنو شيء يسي وأقول سوم عليه ما قرأت نينكي ها نينكي عمرها والجود الجاي هاي وحوي مارك نينكي أو بالكي أن مش هاي سي بكون الجاي نينكي وحوي مارك عرمها بل أكبح كرم ملها بل أكبح كرم ملة إمارات ويس هاي ستان أيك بس أذكر رفنا هاي قول يا جوبنيمو قول gool iyo gowniba gool iyo gowniba Soomaaliya ha noolaato qabiilka meel la iska dhigo Soomaaliya aan dhisana u soo jeesana wadan waxa haysana wadamada adduunka ugu qaalisan kamid ee resources ka wax kasta marka dhalinyarada ha u soo kacdo dhalinyaro waxaan dhila u kac wadankiina Soomaaliya Soomaali wala calankaas buluuga namideenaya ha noolaato Soomaaliya nabad iyo nolol aad iyo aad in badan baan ku salaamayaa boos adigana waa askari qaran baan ku bixsadaanay askari qaran waan ahay guuliyo gobnima garaad waan ku salaamayaa waan mahadsanta sidoo kale Soomaaliya hanoolaato aan shamsa Adan murti dalatu, o ala digin afkena. Adan murti dalatu, o ala digin afkena. O tere kala sono o aandi lo athe san guli gobnima weeye walaale wa markii labaad oo aan isku dayahayo assalamu alaykum awala laqadka ka ahleysana oo maleeynaa uu ka googo ahya hello ne walaalayaal waxa weeye horta qabiil walaalkeen suu dhana ninka dhalinyarada noo sheegay qabiyalad wixii loo oran jiray way dhamaatay qabiyalad filinkeedii ay baa cunay dhalinyaradii Soomaaliyeed karkiiba waxa weeye maaragtay maanta way fahmeen waxay fahmeen inay waxay Soomaalinimadu tahay bay fahmeen walaalkay dalmo waa waray oo saaxiibkay dalmar baa ku jirtay dalmaro waan ku soo qabtay dhinacaagu jiraa dhinacaagu hadda u soo socdaa walaal waa ku soo qabanaya uu dhacayaa qabo telefoonkaygu wuu taagan yahay waa live ka ii geeyay waaye dhinacii kale ma aha Oh,
من حسن ولا لينا نتوقف ثاني سكدة هي وان وكم توقف بنكر سمها وما أقانا يمسينا هي أوبشن توقف بس هذا يمسينا هي شير جري مركا شير جري يسدو يسينا هي أبان أم لينا هي أرونا وقتين يسينا إن أوبشن توقف بس هذا إلى مركي وسكدة هي and ayaan dhinaca ugu soo jiraa walaal نمدى
ودني نمدا دليروي وايدين شيغي ودني نمدا waxa waaye walaalayaal wax ciyaara ma aha wax ciyaara ma aha wadani nimadu waa wax loo soo dhintay waa wax wadani nimadu waa wax aad iyo aad u muhiim ah waaye wadani nimadu wax ciyaara ma aha walaalayaal wadani nimada waa ogtihiin in maaragtay ay qofku inuu haduu wadani yahay in maaragtay uu waajib saaran yahay waa ogtihiin anaki oo dhan oo waajibna wada saaran baa masna wadani nimada qofka wadani markuu yahay asagii oo dhan baa walaalayaal qiiradiisa iyo waxa weeye maaragtay qiiraha kusoo siyaadeysa wax waay qofkii oo xataa codkar ahayn baa iska hadlahaya ciil baa ka keenahaya kar baa ka keenahaya inuu wuxuu rabaa waddankiisa wuxuu qaban karo u qabto marka waxa weeye markastaba waa aniga ku celceliya wadaninimadu saddex waaye saddexdaas haddii aad mid iska weydid saddexdaa wadaninimada haddaa saddexdaas aad iska weydid walaala adduunka meel ka daydayo markastana waan kusoo celiyaa saaxiibaday waxay yidhaahdaan saddexdaas waa maxay saddexdaas waxa waaye wallahi markasta waxa weeye maaragtay waa kusoo celceliyaa sida walaalahay ay maaragtay ay maaragtay ay atleast qofkii damiir ku jiro oo waxa waaye maaragtay u dareemo walaale waxa weeye maaragtay inuu wadaninimadu waxay tahay saddexdaas haddaa mid tahay wadani baa tahay calankaaga iyo ciidamadaada dhinac ka gal dhinac ka dhiso waxa weeye calankaaga dhinac qabso haddii saddexdaa for example saddexdaasa waxaa idin sheegahayaa haddii aad maqashid waddankaaga intii waddamo la sheega hadduu waddankaagu ka mid yahay oo ay qiiradaadu ki ciweydo oo adigoo dhan aad ki ciweydid walaala waa isku dayahaye walaala waa inaan kusoo qabta raalli ahow waantaray garaynahayaa taleefonkaygu wuu taagan yahay marka walaalayaal qiiradaas waxa weeye wadaninimada hadday kugu jirto oo qiiradaasu ay kugu jirto waa inaa waxa weeye muhiim waa in aad dareentid dareenka haddaad leedahay wadani baa tahay haddii toban waddan ama labaatan waddan intii la sheego oo waddankaagu uu ku jiro oo waddankaagu ka mid yahay magiciisa markaad maqashid waddankaaga immediately attentionkaagu hadduu kici waayo oo wixii aad haysid dhulka aad dhigi weydi wadani ma ihide adduunka meel ka daydayo haddii la yidhaahdo waddankaaga waxbaa ka dhacay maantay waddankaaga soomaaliya waxbaa ka dhacay haddii la yidhaahdo oo dhib ah ilaahay naguma keene hadday meeli ku go'i weydo sida ilmahaagii iyo caruurtaadii iyo laaf wankaagii oo ay wax ku dhaceen hadday meeli ku go'i weydood nixi weydid wadani ma ihid adduunka meel ka dayday haddii waddankaagii uu u baahan yahay hadduu wax u baahan yahay ood awoodid oo awooddiisa aad leedahay inaad wax siisid haddaad jeebkaaga gacanta gelin weydid ama xoog ama muruq ama wuxuu kaaga baahan yahay maantay haddii aad wax weeye aad u quuri weydid walaale wadani maahide adduunka meel ka daydayo saddexdaa kaalo goori weeye iyo inta kaleoo badan wax badan oo kale jinsiyadaa ka mid ah waxaasaa ka mid ah laakiinse saddexdaas muhiimadda koowaad waaye waa inta ugu weyn waay marka waxaa laga yaabaa dad badan oo sharaf badan oo maasha allah ah oo waxa waaye maaragtay qiimo badan oo dareenkaas uu ku jira inay jiraan oo laakiinse waxa weeye maaragtay sunta qabyaaladda ay dhinac ka suran tahay sunta qabyaaladda ay dhinac ka suran tahay sunta qabyaaladda qofka inuu iska xiro oo waxa weeye maaragtay uu iska xiraa fiican waa qabyaaladda waay xaafad hebla xaafad ka fiican xaafadana xaafad ka fiican tanaatan waxa weeye maarata waxyaalahaas weeye waxyaalaha aan rabna inaan iska xirno waxyaalahaas weeye waxyaalaha aan rabna inaan saashadda ku duubno oo aan waxa weeye aan iska tadgarayno walaalayaal oo aan goyno taas weeye taan rabno marka guul iyo gobonimo weeye guul iyo gobonimo markasta waa aniga ku celceliya xaafadnama deeqdo calankaa buluug oo quruxda badan baana deeqa kaasaan walaala ku nahay kaasaan difaacanaynaa kaasaa waxa weeye walaalayaal meel kastoo aan joogno shaakirow dhinacaan iga soo qor walaalow marka walaalayaal guusha iyo gobonimada taas waaye markastaba waa aniga dhaha walaalayaalow meel kastoo aan joogno waxa waaye aan iska warqabna aan istaageerno annaka waad ogtihiin communitiyaasha meel kastoo aan tagna waa israadsanaa sidaas oo ay tahayna waddankayagii annaka one homogeneous ah oo hal waxa weeye maaragtay family ah annaka runta haddaan isku sheegno hal qoomiyad ah waxaan nahay hal qoomiyad oo qaran a baan nahay macnaha waxaan nahay hal reer ah oo qaran a baan nahay soomaali haddaan nahay marka qarannimadeeda inaan ilaalsano cadowga inaan iska celinno in maaragtay danleyda iyo dadkan waxa weeye maaragtay bukaan socodka iyo waxaas inaan iska celinno
arintaana waa idin sheegayaa, waa aniga shalay idin sheegayo oo idin lahaa. Dad badan baa messengerkayga waxay igu soo maareeyay, messengerkayga intay soo galeen bay waxay leeyihiin adinka midnimo qaran hadda maanta tihiin magacaan bukaan socodka iyo danleyda iyo waxaad kala jeedin qabiil baa kala jeedin qabiil baad kala jeedin bal ilaahay baa idin ku dhaarshay arintaa fiir bal walaalayaal arintaa fiir qofkii mucaaradka ahaa oo waxa weeye maaragtay annaka maanta jiritaankayga diidanaa oo qarannimadayda diidanaa oo quruxdayda diidanaa haddii intaan qabiil ka leexinay aan magac ula baxnay oo shilinka hoos sharafta keen aan u bixinay haddii aan u bixinay maaragtay bukaan socod haddaan u bixinay haddaan u bixinay maaragtay danley haddaan u bixinay stiil waxay leeyihiin maaragtay qofkaas qabiil baad maaragtay aad kala jeedaa maalki reeq qurac ama maaragtay reetintiin baad ula jeedaa bahashiisay u socotay oo u socotay walaashay jimiilo say sheegaysa basal camal say u kala furfuranaysay ba heer waxay maraysaa walaalayaal wiil iyo aabbihiis inay madaxa isku geliso ninka maantay aaminsan macnaha waxa weeye qofka intuu shisheeye kasoo qaato lacag intuu shisheeye kasoo qaato oo cadow kasoo qaato waddankiisa qarankiisa calankaa quruxda badan raba inuu ku burburiyo walaala qofka saas raba oo macnihiisu ay missionkiisu iyo visionkiisu uu saa yahay qofkii raba inuu qofkaa ka hortago ama qofkii raba inuu qofkaas maaragtay yidhaahdo waxaa nama qabata kaamana yeelayna soomaaliya soomaali baa leh baa waxaa la rabaa geeska intii la geliyo in la yidhaahdo maaragtay maantay waxa weeye maaragtay waad ku saxan tahay oo shaati qabiil lagu difaaco marka aad iyo aad baan idiin salaamahayaa meel kastoo aad joogtiin walaalayaal inaan sii cararaan rabaa waa guul iyo gobonnimo waa anigii in la wadaagay arrimihii waaweynaa guulihii waa anigii in la wadaagay saddexdii arrimood oo guulaha ahaa adinka walaalaheen hadda gadaal ka yimid guulahan soo dhaafay oo macnaha walaalahay aan la soo wadaagahay oo shilista ahaa waxaa ka mid ahaa maaragtay xerada tooratoorow oo la galay oo rag aan raadinaynay oo ilkahaas kala baxnay oo waxa weeye maaragtay aan raadinaynay oo dhiiggayga ilkaha ku watay oo waxa weeye maaragtay inaan halkaas raggaas aan ku aasnay oo waxa weeye maaragtay wax dhintay iyo wax la qabtay ay noqdeen guusha kale waxa weeye imaaraadkii inay saaxiga keeneen oo imaaraadkii ay waxa weeye jilbaha dhulka ku dhisteen oy dowladda ku daba tukanahayaan oo xarigii dowladda usoo dhiibteen amar dowla mudeec inay halkaa ka dhacday iyo arrintan kaloo aan ka tacsiyeynaynay oo aan ka tacsiyeynaynay oo baydhabo ka dhacday oo waxa weeye maaragtay suuqa bartankiisa ay xabadda ka bilaabeen nimankan ciidamada waxa weeye isku sheegahayo oo nin la lahaa wasiirka caafimaadka weeye staff uu watay maaragtay oo halkaa xabad ka bilaabay marka arrimahaas weye arrimahaas aan walaalayaal kasoo sheekeeyey noo sheergareeya aad iyo aad baan idiin salaamahayaa inta dhegaysanaysa iyo inta ku jirta iyo inta dhegaysan doonta iyo inta sii fiirsan doonta iyo inta sii sheergarayn doonta aad iyo aad baan idiin salaamahayaa waa idin jeclahay guul iyo gobonnimo weeye calanka markaa idiin soo saaro waad ogtihiin in maaragtay wadnihiisa loo soo daadin jiray calanka maanitarka waad ogtihiin walaalayaal in loo maaragtay loo soo meesha maanitarka loo soo halkaan oo dhan waa inay guduud noqotaa haarka wadnaha calankaa iska leh calankaa wadnaha iska leh marka usoo daadiya calanka waxa weeye maaragtay wadnihiisa intaan maanitarkoo dhan waa inuu guduud noqdo waaye wadnihii waa inuu soo bato maanitarkoo dhan markuu calanku idin soo salaamahayo calanka halkaa markuu yimaado adinku idin salaamahayaa inta waxa weeye damiir kale buu salaamahayaa inta jecel buu salaamahayaa guul iyo gobonnimo calankaa quruxdiisa fiirsha calankaa quruxdiisa fiirsha ilaahay uu nagu manaystay meel 162 wadan markuu dhex suran yahay ishaadu markay saa tidhaahdo asaga ishaadu soo qabanaysaa ishaadu asagay soo qabanaysaa calan kale ma soo qabanayso marka guul iyo gobonnimo calankii waa sharafteen allah idin sharfo allah idin guulaysiiyo aad iyo aad baan idiin salaamahayaa meel kastoo aad joogtiin insha allah waa inoo mar kale waa idin salaamahayaa